waxa isa soo taraya dharbaaxooyinka diblomaasiyadeed ee ku dhacaya dowladda maraykanka iyo kuwa kale ay hogaamiseen rer galbeedka ah markana dowladda maraykanku waxay weji gabaxyo kala kulantay shirar dhawaantan ka dhacay dalalka aasiya ugu horeynba shirkii dalalka aasiyaanka laysku yihaahdo ugu soo gabagaboobay dalka induneisiya ee uu ka qaybgalay xoogayaha arrimaha dibadda ee dalka maraykanka antonio blinken ayay dowladahaasu gebi ahaanba diideen inay doortaan inay ku dhaqmaan siyaasadda dalka maraykanka dhabarkala tusaan dowladda shiinaha oo ay la dad yihiin derisna ay yihiin sidoo kalena awooddeedu ay tahay midaan la dafiri karin waxyaabo badanna ay uga baahan yihiin ankee dowladdii ugu dhaweyd siyaasadahaan dalka maraykanka ee gobolka ku taalla ururkaana ka tirsan waa dowladda yar ee singapur waxay diidday tala soo jeedintii maraykanka waxaana uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka yar ee singabor u sheegay dowladda maraykanka iyo dhiggiisa blinkan inaanay dowladiisu sinaba uga maarmin ganacsiga ay la wadaagto dalka shiinaha dowladahaasuna waxay isku raaceen inay dhexdhexaad ka ahaadaan dhibaatooyinka u dhexeeya shiinaha iyo maraykanka si wada jirana labadooda ay ula wada shaqaystaan waxay sheegeen inay la shaqaysanayaan dowlad walbo adduunka ku taalla taniyo intii ay iyaga kusoo xadgudbayso amaba ay wax u geysanayso madax bannaanida dalalkooda maalinimadii maanta haydna shirka ganacsiga dalka shiinaha ayaa waxauu ku soo gabagaboobay magaalada ankuchland ee dalka new zialan kulanka ayaa waxaa soo gebagabeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaas chris hopkines uu isagu sheegay inaanu sina uga ogolaan karin dowladda maraykanka inuu dhabarka tuso dowladda shiinaha waxa uu wa sheegay dalkiisu inuu yahay mid yar oo aan isku filnayn boqolkiiba siddeetan waxa uulasoo degana uu kala soo dego dalkaas shiinaha waxa uu ra-iisul wasaarahaasu so sheegay inaanu marraba dafiri karin dad ahaan inuu la dadyahay dowladaha da maraykanka ingiriiska austareeliya iyo -ya weliba kanada balse taa macnaheeda ayuu sheegay inaanay ahayn inaanu cid kale la shaqaysan karin dowladdiisa ayuu sheegay inaanay wax khataroo u arag dalka shiinaha oo ay dowladahaas ku sheegayaan inuu yahay dal khatartiisu badan tahay labadaa dharbaaxa ayaa isugu darsamay dowladda maraykanka iyo xulafadeeda dowladaha adduunkuna haatan waxay u muuqdaan kuwo ka biya diidaya oo aamiirtii qallafsaneedey hore uga qaadan jireen magaalada washington shirkaa ku soo gabagaboobay magaalada jakaarte ee dalka induneisiya waxaa ka qaybgalay xoogayaha arrimaha dibadda ee dalka maraykanka waxaana la arkayay isagoo gashan dharki dhaqanka u leeyihiin dadka induniisiyaanka ah waxa uu halkaa ka jeediyey laba khudbadoodoo dhaadheer sidoo kale waxa uu la kulmay diblomaasiga ugu sarreeya dalka shiinaha waying labadiisaa khudbadoodba waxay noqdeen kuwo ay dheg ku dhageystaan dadka indhayartaadhigta kalena kasii daayaan waxa uu sheegay in lasoo gaaray xilligii ay dalalkaasu ku xirnaan lahaayeen kuna daba fayli lahaayeen dalka maraykanka oouu ku sheegay siyaasadiisu inay tahay mid wanaagsan walaalnimo iyo dimuqraadiyaedna ku dhisan waa hadalkan ay dowlada maraykanku dadyowga adduunka ku xodxidanaysay ilaa iyo wixii ka dambeeyey dowladaasu markay hantiday ka talinta adduunka haatanse dowladaha adduunkaoo dhammi waa kuwo isku raacsan in la soo gaaray xilligii talada maraykanka laga wada hoos bixi lahaa labada dharbaaxo ayaa waxay yihiin kuwo aanay ka soo waaqsan karin siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka maraykanku iyadu horeyba u ahayd mid cunfi iyo xaasinnimo ku dhisan dharbaaxooyinkanina ma noqonayaan kuwo intaa ku ekaada sidoo kalena labadan dharbaaxo maahan kuwii bilaabay dharbaaxooyinkii isxigiga ee ku dhacayay dowladda maraykanka maalinbata ka dambaysa dowladaha adduunku waxay diidma ka keenayaan awaamiir qalabsan ay sheegeen inay galbeedka ka imanayaan waa dowladaha reer galbeedka oo maraykanku hoggaamiyo iyagu jecel dadyooga adduunka inay u tilmaamaan sida ay nolol maalmeedkooda u noolaanayaan arintaasuna waa midaan soconayn innaguu qarrigii koob ii labaatanaad inaynu ku jirno dadyooguna a yihiin kuwo waxbartay inta badan dowladda maraykanku waxay ku adkaataa adduunkana kaga talisaa inay dowladaha ugu badan iyada dhinaceeda ay maraan kadibna halka dowladoo ka amar diida ay weerarto kula tilmaanto inay tahay mid nabadgelyada adduunka khatarku ah balse markay sidan oo kale dhacdo dowlad walba adduunka ka tirsanina siyaasadda arimaha dibadda maraykanka ay ka hortimaado ma noqon karto dowladda maraykanku mid adduunkao dhan la dagaalami karta waxayna noqonaysaa ugu dambaynta inay isdhiibto inagoo dhammiba waa jecelnaha inaynu aragno dhamaadka dowladda maraykanka daawadadase adiga haddaanku weydiiyo ma jeclaal lahayd inaad aragto dowladda maraykanka oo ka talinteedaee adduunka lagala wareegay dowlad kalena loo caleema saaray inay tahaytan adduunka ka talinaysa fadlan aragtidaada nagula wadaa qaabkumantiye mahadsanid waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo laygarayso inoona sii sheer garayso haddii aad tahay daawadaaan kanaalka weli kusoo biirina fadlan ka fekera inaad nagu soo biirto سيادة أوتوم الله ومن بك كان الريكنا وقدم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته